waryaay waryaa hiraani dhoweyn mahalabsadaye bismillaahi raxmaan raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal meel walba daafaca caalamka ka joogtaan halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ah ee SMS Somali TV labadeeda garabna waxaa fadhiya bilkhayr axmed cali bilkhayr janno iyo sidoo kale aadan shimbirlays oo ah runtii mulaxan fanaan musician iyo heesaa labadaba intaasoo dhan baa kulansaday marka hore aadan baan soo dhaweynaya aadan soo dhawow ku soo dhawow telefishinka caalamiga ah SMS TV waa dhawahay ku soo dhaweynaya adiga ku dhigaa gudoomiye bilkhayr sidoo kale waxaan leeyahay aadan soo dhawow ma sha Allah akhyaaray waa sida uu sheegay ustaadka ama macalinka Yusuf Xaybaro waa dhawnahay dabcan waxaanu joognaa TV-ga marka ujeedkaan u joogno maxay tahay Yusuf dabcan ujeedada intaynaan gelin waxaan rabaa inaan bilkhayr soo dhaweeyo bilkhayr soo dhawow aad u mahadsantihiin asxaabta TV-ga SMS أنا ارتمانت يقول رئيس التيفي وري أكنا قناة ما زنتيني هادية ما توركين اللي قديمه واي وركينا أنا تيفي وري أنا كنا قرأ ده جعش ما سودا وقتين سودا ورك شيء غير السودا وهذا وحنا أبو ما دعلنا يعني استادك مرنا جاسمها وحنا يسحب هذا ما سنتهاي أبوان كنا موسيشن كان ولك يعني جاي هذا شمبر لايف وحنا يعني أنا شرف كرك على عطو كسودا وهذا برنامج aad ba maasantihiin aadan iyo bilkhayr iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee daawanaya hadii ay noqoto dadka baraha bulshada nagala socda ama YouTube-ka Facebook-ka iyo sidoo kale shaashada telefishinka oo hadda dad badan oo Soomaaliyeed nagala socdaan aadan iyo bilkhayr waa soo dhaweynaya dabcan waxaan rabnaa maanta inaan yara falanqeyno barnaamijkeena hore u baahinay ee ahaa barnaamijkii tartan suugaaneedka ama magaciisa loo bixiyay hibada qofka ayaan rabnaa inaan falanqeyno aadan runtii waxa tahay fanaan waxa tahay mulaxan waxa tahay heesaa waxa tahay musician waxa tahay abwaan waxa tahay jilaa shaqal kulli baa tahay soo dhawow bal tartanka iyo ujeedooyinkiisa iyo waxyaalaha laga faa'iideeyo qofku hibadiisa soo soo bandhigi karo isagoo runtii aan gurigiisa hibadiisa kula la dhex joogin ha waa mahadsan tahay agaasime dabcan barnaamijka magaciisa ayaad ka garan kartaan hibada qofka inta horta magaca waxa bixiyay aadan baa barnaamijku bixiyay marka hibada qofka markaanu magaca ka baaraandegaynay waxaan ognahay dad Soomaaliyeed oo fara badan oo dhalinyaro ah oo hibo Ilaahay siiyay inay jirto hibo markaanu leenahay afka qalad waa wax talent loo yaqaan marka af Soomaali hibo ayuu noqonayaa marka waxa jira dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo hibooyin kala duwan Ilaahay u dhaliyay baa jiro laakiin nasiib darro aanay jirin inay soo bandhigaan hibadooda si ay aan fursad u helin baa jiro marka halabuurka magaca halka ayuu ka yimid marka waxaanu guda galeynaa waxa la soo bandhigayo waanu doonaynaa dadku inay ka faa'iideystaan dhalinyarada ah haddii aad tahay qof daaniska si wanaagsan u yaqaan koox isku xiran lagu gaaray soo maaha waa halka ay ku soo bandhigi karaan hibadooda hadday kooxa yihiin iyo individual qof hadday yihiin halkan ayay ku soo bandhigi karaan sida oo kale waxaa jira dad caan ku ah artistka wax la sawiro mucjiso dadka Soomaaliyeed waa dad yaani runtii aad u sareeya IQ-gooda marka waxa laga yaabaa inay jiraan dad hibo artist oo wax la sawiray wax la mid ah leh oo aan soo bandhigin ayagana waxaan doonaynaa inay soo bandhigaan oo halkan ay ku soo bandhigaan hibadooda si adduunka de maanta waa artay hal maqsin baa lagu wada jiraa sida waxa dheer waxaanu leenahay cayaaro dhaqameed iyo fara badan oo hidiyo dhaqan ah xilligii berisamaadkii waxaa la rikoor gareeyay 96 ciyaar dhaqameed inay Soomaalidu leedahay 96 cayaar dhaqameed marka cayaar dhaqameed iyaga ahaa waxaad moodaa intooda badneed waa dhumeen ama lama yaqaan ama waxaa jira dad hibada leh oo yaqaan oo meel ay ku soo bandhigaan wali aana jirin marka haddii ay jiraan kooxa oo kale dad u tababar soo bandhigaan dabcan waa halka ay ka faa'iideysan lahaayeen sidaa waxaa dheer waxaa laga yaabaa inay jiraan dad garaacista musiga mucjiso ku qabo inay jiraan oo aan loogeyn baa macquul ah sama marka inay ku jiraan baa macquul ah heesa haddii aad leedahay cod cajiib ah oo ummadda soo jiidan karo dabcan ayadana halkan waad soo bandhigaysaa maxaa intaa dheer ka qosliya ummadda Soomaaliyeed in badan bay careysneed oo yaabaneed majaajilayste haddaa taa qof majaajilaysto hibada leh adna waad soo bandhigaysaa halkan lagaga baahan comedian comedian waa afka qalad waa comedian laakiin waa majaajilayste
marka fursaduhu sidaa weeye dadka aanu raadinayno insha allah waxaan rajaynaynaa waxaa ku dari lahay aniga haddii aad calool weyn leedahay cunto cunowga aa ku fiican tahay meeshan xitaa waa lagaaga baahaya dhanka cuntadana hibo waaye adduun weynaha way dhacdaade ya marka waxaan leeyahay qof cunto cunid badan haddii jirto oo cuntada 5 kiilo bariis hal mar deji karto halkan uma waa lagaaga baahan yahay waa lagu jawaan raashin laga rabaa markii inaad karisay ugu anaa karinaya adinka war hadaan isla hayso waad arkaysaa waliba say u raashin macaanta dad ogaan lahaydeen adinka lawa وهاجاج آذن يو بالخير أدبو ما ستجين بالخير بالمركز عربي أنا لبس على الودي بالخير طبعا ذاتك الصومالية تقول أنا سبكوي قانان برامج حتى عينو نادني إنه وربنا بربلوجيس حتى إنه بربنا هدي الله ودر هالك النقطة أيات كم إذا هاي ذاتك كصوب هاي برامج نوع على كلاه بلادك وشرح تتكسين يا ما دام ضد حبل بدن الصوماليات يويل البدن الصوماليات أو تشعل إني أما هي بفنيت كترتو لكن لبقى يو قريه اللي تشوفه بدودي bal waxaad ugu sharaxdaa tartanka xilliga aad ku jirtay waxyaalihii kuugu darnaa waxyaalaha uu qofku u baahan yahay inuu iska soo dhiso aad ama santa Yuusuf aniga sidaas oo kale ustaad artaare adinkan waxa idin noqon doona xaybaro xayati abwaan aadan shimberlays iyo dad kale to insha Allah ayagana meeshan imaan doono aniga hadda waxaan ahay xayatoy wali sidaan idin sheegay macnaha waan idin soo dhaweynaa qaad soo dhaweynta ana idin fadhi doono aniga laakiin tartan sidaan oo kale hadda tartankan la iclaaminayo tartan lamidahan ku soo baxay horta hore wax badan oo cabsi ah waa dareemi kartaa oo qofku dadku marka kuugu horeysa ee kaamirada aad soo fadhiisatid sida hadda aniga aan u dhiiranayo oo hadlaayo ma hadli karaan laakiin inaad soo bandhigtid talantigaaga ama adiga waxa ka dhex guuxay oo calooshaada ku jira maskaxdaada ku wareegay waa wax aad u fiican waxna culays aan lahayn haddaad hor imaatid marka koowaad waa jareeh laakiin marka labaad marka saddexaad inaad ku soo baxdaa laga yaabaa يعني marka koowaad waa jarnaxna waa cabsoonaysaa waa gariiraysaa laakiin kadib way kaa bacaysaa dad sideedoo kale haddii jiraan guryaha joogo waxaas maalinta koowaad ee naqanaya meeshaan imaaw talantigaaga wax ka dhex guuxayo dadka Soomaaliyeed ee ku daawan doona adduunka dacalada joog waad gaarsiin kartaa asantahay bilkhayray aadanow adiguna runtii waxa tahay runtii qayb muhiim ah barnaamijka tahay dadka Soomaaliyeed intooda badan waxa laga yaabaa inay isweydiiyaan qof gobol jooga ma iman karaa haddii fursad loo helo barnaamijku markaan magaalada Muqdisho ka qabano waxaan rajaynaynaa in gobolada dalka Soomaaliyeed oo dhan ay barnaamijku gaaro oo ay dadku u tagaan meel walba loogu tagay joogaan maxaad ku daraysaa aadan adigu waxaan ku darayaa hadda ka hor baa sheekayr baan idin la wadaagayaa nin dhalinyaraha ay yimid wuxuu yiri niyo inaad itijaabisaan rabaa waan ogahay cod wanaagsan baan leeyahay sida aniga ila tahay waxba iga dhex guuxayo iga dhageyso waayahay baan idhi keyboard baan xirtay waxbaan waxay teembadii waa dhag waa la socdaa hees buu qaaday cod cajiib ah waliba hees maxamed saleebaan uu lahaa aad u jeclaa iyo qaaday heeskii baan u garaacay wuxuu yiri niyo ka war markaasaan wallahi fanaan wanaagsan baad noqonaysaa wuxuu yiri niyo waan sii wadi lahaa kii reer culimaha ka dhashay haddii ayba fan ugu maqlaan waaba jarjarayaan aqri ina dhicinayaan marka waan ogahay Soomaalidu markii la yiraahdo magaca fan runtii culays badan ay ka saaran marka waxaan qabaa maare barnaamijkan iyo waliba inaan soo badino si dadku ay dhaqankooda iyo waxooda loogu soo bandhigo heesa qalad aan loo aqoonin oo af qalaad ay dhageystaan marka dadkan horta sidaas ayay maaragtay yihiin marka waxaan leeyahay dhalinyaro dabcan hibadan kugu jirto haddii aad la baqayso iska joog talada aan bixinayo koobaad taa wey hibada kugu jirto haddii aad la baqaysid iska joog laakiin haddii aad doonaysid oo aad doonaysid meel ka gaartid waa hibo kugu jirto soo bandhig aad baa maasantiin ya insha Allah bin lahal kareem inaynu muuqaalo badan aynu halkan ku wadaagi doono haddii Allah wadal raali ka noqdo dhanka kale waxaanu ilownay dadkii gabayaaga ahaa iyo sidoo kale haweenka buraanburkii maxaa dhacay buraanburkii iyo gabayadii waa aad marka dabcan suugaanyahanada Soomaaliyeed ee da'yarta ah ee gabyi kara ama maansoon kara iyo hablahaba runtii iyaguna barnaamijku uu furan yahay qayb ay ka noqonayaan qofka hibadiisa ayayna ka mid tahay taasi laakiin hal shuruud aan ku xirnaa sida aniga ila taarigteeda way buraanburka aad tirinaysa mid reereed ma aha gabayga aad tirinaysana mid kala geynayo ummadda Soomaaliyeed ma aha gabay aanay ku jirin qabyaalad qabiil deegaan gaara
shakhsiyaad magacyadooda waa gabay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ama wax tusaya oo runtii dadka tala siinaya oo dalka tala siinaya weeye gabaygaasi laakiin gabay aan dhinacna u socon iyo buraanbur aan reeraysnayn buraanburada iminka Soomaaliya hadda reerahay u badan yihiin waa reero wey haadiyaad marka buraanbur anigoo kale lacala haddii buraanbur la dhihi lahaa khayr oo kale leeyahay buraanbur xaybaro hadda aniga haddaan buraanbur lahaa dee waa iska taqaana meesha buraanbur ka ridaay haadiyaad marka aad baa mahadsan tihiin insha Allah billahi kariim waxaan intaa ugu dambaysiinaynaa xarunta waxa ku taala iskooska sayidka agagaarkiisa ku taala telefoonada shaashada ayaa lagu soo qori doonaa telefoonadaas ayaad kala soo xiriiri doontaa dadka hawlwadeennada ay xarunta ku sugan ayaa ka qaban doona kadibna iyaga ku soo hagayo xarunta ku Kenya balanteenu waa tartanka hibada qofka iyo Somali SMS television waa maasantiin waxaan ku darno heestii oo hees baan ku soo xidhaynaa heleelo oo kamid ah heesii qaraamiga ahaa aad iyo aad Heleloi, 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 oriahe, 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 heleloi, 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 oriahe, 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 hirani dowain, mahalabsadaye. Heleloi, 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 hirani dowain, mahalabsadaye. aad iyo aad baa u mahadsantihiin intaas ayaanu ku soo gabagabaynaynaa muuqaalkii aanu halkan idinkula wadaagnay waxaanu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu halkaad iga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ee SMS Somali TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho maxaan idin wadaa maanta guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo inta jecel suugaanta ama bahda fanka ama dadka ku xidhan ee saaxiibada waxaan idin wadaa barnaamij aad u qiimo badan oo dhawaan si toos ah ugala socon doontaan telefishinka caalamiga ah ee SMS Somali TV barnaamijkaas oo aanu magac uga dhignay hibada qofka oo macnaheedu yahay qof walba hibada uu leeyahay haddii aad taqaano sida loo ciyaaro ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka haddii aad taqaano sida loo heeso haddii aad taqaano sida loo buraanburo iyo guud ahaan hibooyinka kale qof walba oo bini aadan uu ilaahay siiyey aan kuugu daray haddii aad tahay qof farshaxana ama artist oo aad wax sawiri taqaano barnaamijkan qayb baad ka noqon doontaa hibo walba oo aad leedahay wuxuu fursad kuu siinayaa telefishinka caalamiga ah ee SMS Somali TV inuu fursad kuu siiyo platformka aad ku soo bandhigi leedahay hibadaada ha moogaanin hana ka maqnaanin guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed magaalo walba aad ka tagto Soomaaliya waxaan kugu soo dhaweynaynaa xarunta telefishinka caalamiga oo ku taala agagaarka sayidka ee magaalada Muqdisho soo dhawow ayaanu ku leenahay isdiiwaangelintu waxay bilaabmaysaa 18 bishan May ee aynu ku jirno waxaad neeman kartaa xarunta adigoo kala soo xiriiraya telefoonada aan shaashada kugu soo qornay halkaas ayaa laga soo hagi doonaa kadibna xarunta aad iman doontaa waad isdiiwaangelin doontaa ha moogaanin hana ka maqnaanin barnaamijka hibada qofka